sida wiilka uu gadaal dambe igaga sheegay xabadu qaybta dambe ee iga aadaneed xaga maskaxda gadaasheeda iyadoo la rabay in layqaarijiyo wiilka sida uu ii sheegana waan hadlo dhahay waadna istaagtay anugu intaas ma ogi waxaalaga yaaba in mar alaalana markii aan soo nibdaaday oo aan mantago dhiigamntgoraashinkii marki ascmantagay waaaka war er buuqdad iyo ahhaadgabar ashhaadanayso nilaahay wuxuu isolonsiiyey ashahaadkii meeshii aan ka ilmeyn lahaa ama aan ka xanuunsan lahaana farxadan kusoo kacay markii aan aan dareemay in aan xaalada halisa aan ku jiro ilaahayna isolonsiiyey ashahaadka n alxamdulilaah xusein waa fiicanahay ilaahay mahaddii labadii sebtembar aa dhibaato waxay iga soo gaartay qaybtaan qoorta xbadu inta iga soo gashay halkaana ka baxday alxamdulilah ilaaha waa ka badbaadiyey xididaha halbowlaha iyo lafdhabarta iyo meelo badanoo halis ay ku noqon laheyd ilaahay mahaddii waxaan maanta joognaa anigoo hadli kara wana ni karo wana cabi karo aamdulilah anigu xog ogaal saasa ma ahayn tuhunsanana ma aynu wax tuhunan uma jirin dad aan dagaal ama ilaahay kuma sodaraade aan wax isku ogeynna ma jirin dad hore digniin ii siiyey oo ila soo hadlana ma jirin keliya anugu waxaan iska ahaa ninkii hore ee magaalada si nabada ku joogay kalsoonida badan lahaa magaaladiisi ku faraxsanaa meeshuu doonay skacab meeshuu doonay biyo kacabaaye gurigiisana si nabad iskaga imaanayaan ahaa sidiiaan ku socday alxamdulilah qadartaana igu dhacday ilahayna waa iga soo kiciyee a qaybkoraan saaraa anagoo iska sheekaysanayno gabar marti inoo aheydaan noo joogtay oo nogu timiday dhankaay puntland oo reer mudug ah gabadiyaan la sheekeysanaynay oo aan rabnay inaan magaalada kusoo dhawayno annagoo afaraa meesha wada fadhinay idanna anigu xabaddii kama warhelino qof awood lahoo istaaga maan ahayn sida wiilka uu gadaal dambe igaga sheegay xabaddu qaybta dambe ee iga aadanayd xagga maskaxda gadaasheeda iyadoo la rabay in lay qhaarijiyo wiilka <laughs> sida uu ii sheegana waan hadluu dhahay waadna istaagtay anugu intaas ma ogi waaa laga yaaba in ay qadartu hilmaamsiisay markaan istaagna ilaaha wuxuu qadaray qaybtaan hoose ee koorta ina xabadu iga gasho dhinacan kalena ay ka baxdo xabad kale oo waxaa jirta iyadana dhinaca dambe iga sartay oo sariin ahaan gu dhacday aadulilaah ogaal kuma sii joogsanay islamarkii dhulkaan ku dhacay mar allaalena markii aan soo nibdaaday oo aan mantago dhiigga aan mantago raashinkii markii aan soocna aan mantagay waxaan ka war er buuq dad iyo ashhaad gabar ashhaadanayso ilaahay wuxuu isolonsiiyey ashhaadkii meeshii aan ka ilmeyn lahaa ama aan ka xanuunsan lahaana farxadan kusoo kacay markii aaaan dareemay in aan xaalad halisa aan ku jiro ilaahayna insolonsiiyey ashhaadka waxaan ku farxay

ma qaylqaylin dadkii lamahad hadlin shaadkeygii iyo farxadeydii iyo ilaah ay badbaadidii unbaa afka ku haystay alxamdulilah ilaahay wuxuu qadaray in dhalinyaro ay yimaadaan meeshiina laigasoo qaado alxamdulilaah markii dambena isbitaalka lay keenay walow marba marba marka ka dambeysa baresharkyga uu dhaay dib usoo laaban dhacayy adiga ugu dambayn ilaahay wuxuu qadaray in digfeer lageeyo meeshiina laygula tacaalo habeenkii maalinkii dambana qalin laigu sameeyey alxamdulilah haddana waa nabad qaba taas laamaha ammaankaa ogaan kara anigu qof lala dhagraya ahaa dhagartan cid isoo maleegto maogi meesha laygu maleegayo maoga allaa og ilaahaana soo saari doono hadday laamaha ammaanka e ka awood badnaa waayaanoo heli waayaan maalin unbaa la heli doonaa laakiin wax hadda aniga dhibaato igu haayo na ma jiraan cid ilaa ay haddai daba socotaana ma jirto cid anay hadda aan daba socdaana ma jirto dhibkan ilaahay xaggiisoo iiga timiday waa qadar rabbi qadar rabbiyaan uga baxay waxaan rajaynayaa insha alla haduu ilaahay qadarana in ayagana la heli doono ama ayaga iskeeni doonaan ama la keeni doono bilaal nin caalan ah baa tahay dhankan marka laga eegana samafalaad ahayd

qofka xataa is afgaarno waxaan samayn jiray anaa u laaban jiray ama asaa iisoo laaban jiray alxamdulilla cid aniga aan isdagaashanayn ooaan wax isku qabnay oo xiligaasaan ogahay ma jirto mana rajeynay inay dhici karto haddii waa laga yaabaa in laga yaabo qaabka aan wax u sameeyo qofka xanaaqsan inuu iska dhici karo qof magac lahaan ahay waalaga yaabaa qof saluugsan waxa aan sameyna inuu dhici karo waa laga yaabaa qof saluugsan habdhaqankeyga inuu dhici karo waa laga yaabaa qof aan ku faraxsanan nolosheed inuu dhici karo aduunyadan waad ogtahay maanta soomaalia waaa ka jirta hanoolaan wax la yiaado oo dadka nolosha loo diidanyahay markawaalaga yaab tii gacanteedi ina soo gaartay laakiin wax walba ilaahay xaggiisa ayay ka qornaayeen ilah agiisana aanku sabrena hal qaliinaa maray caafimaadkeygu waa qabyo culeysaad fara badana dareymayaa waxaa rajeynayaa dalka dibaddiisana caafimaadaa u aado haduu alle idmo insha allah sida aan rajeynayno aniga iyo familkeyga iyo asxaabtaydaba igu xiran meel walba ha joogaani

waxaa u dheereed xabad asiga laysaga reebay waa u dheereed xabada aniga madaxan iga sartay ayaa asigana lugta ka fariisatay xabada qoorta iga baxdana asigana lugtiisa way ka dhexbaxday xabad kalo waxaa jirta iyadana laysaga reebay oo hadana isna ka dhex baxday oomaya mid qoorta iga gashay way ku hartay waa laga saaray mid kale waxaa jirtay iyadana qoortayda ka dhexbaxday midda qoorta iga sartay asiga way dhex fariisatay oo dhankaan qaska korkiisa kaga jirtaa midna way iga dhexbaxday oo way fariisato waa laga saaray midna way ka dhebaxday oo wa laysaga reebay saddexdaas xabadood aa ku dhacday <muchas> alxamdulillah ilaaha <muchas> ma naafeynin lafkama jebin wax dhibaata o hadda gaaray ma jirto xabadaas ku hartaa laga yaabaa inay halis ee ku noqoto asigana igama hari doono insha alla caafimaad u wada bexaynaa mas-uuliyaddiisana waxay saaran tahay ummadda soomaaliyeed iyo familkeyga insha allah waajibka naga saarna iyadana waa kasoo bixi doona <dum> d aniga bilaal mihinaddan markaan soo galaya cabsi kuma soo gelin waxaan ku soo galay allah ka cabsi inaan dadkeyga u shaqeeyo weligeyna kama tanaasulayay inaan soomaali u shaqeeyo waana midda mar walba i farxad geliso waxaana aaminsanahay badbaadada oo ilaahay siiyey maanta inay ducadooda tahay berrina waxaan rajaynayaa insha allah inaad isla ti ugu sii shaqeeyo si aan badbaado kale aan ugu helo

dadku inta badan ayaga way is-ilaaliyaan hadday noqoto laamaha ammaankana waa dad xogogaal ah oo hadda markay kiiskaygii wax ay arkeen waxyaaba fara badanay ka ogaadeen waana rajeynayaa insha alla inay isgaargaari doonto laamaha ammaanka ayagaa is-yaqaana dad hadda ani aan isku sheegayo ma noqonayaan ummadda soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa in aysan nagu egan intaan duco hadday nala garab istaagaan nala garab istaagaan wax dheefna nala garab istaagi karaan nala garab istaagaan